munaasabad lagu soo gootinayay maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabada ayaa waxaa laga jeediyay hadallo dardaaran isla markaana wax ku oolo waxna lagu qabanayo dhalinyarada Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed iyo wasiirada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Qadiija Maxamed Diiriye ayaa halkaas ka hadlay qof dhalinyaro ah oo maanta waalidkiisa marxalad kasta ay ku soo bareen oo gaaray heerkii ugu dambeeyey ee waxbarashada waxaa xanuun badan shaqsiyan aniga gudoomiye ahaan ama duqa magaalo ahaan igu haynayso qofkaas Muqdisho ku nool oo dhalinyaro ah oo soo dadaal waalidkiisana ku dadaalay inuu shaqo la'aan noqdo wax la qaadan karana maaha sababtoo ah shaqo la'aanta waa cadowga ugu horreeya ee qofka dhalinyarada ah waxay la dagaalantaa hal abuurkiisa waxay la dagaalantaa hamigiisa waxay la dagaalantaa waxa uu hiigsanayo sidaas darteed ilaahay idinkii waxaan geed gaaban iyo geed dheer u fari doonaa inaan abuurno fursado shaqo oo dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan wayna suurtageli doontaa insha allahu tacala maanta in ra-iisul wasaarahayga dhiirigelin weyn lagu siiyey horumarinta isboortiga gaar ahaan qorshaha looga saaraya xarumaha dowladda ciidamada walaalaheen AMISOM laguna bedelayo ciidamadeenna qaranka ayay qayb ka tahay marka ugu horreysa garoonka Muqdisho Stadium oo uu ra-iisul wasaaruhu nagu horkacayo taasoo gudoomiyaha gobolka Banaadir aan ugu bishaaraynayo in dayactirkiisa uu diyaar yahay mar alla markii uu wejiga saddexaad laga saaro ciidamadeennana ay bedelaan oo u qorshaysan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga haddii allah uu kala qalo marka arrintaa ka tago waxaa sidoo kale dhinaca isboortiga loogu hidiya in laloo dhisayo xarunta ugu weyn ee xiriirka xiriirka kubadda cagta oo noqonaysa maanta ku jira xarumo kire ah in ay helaan rugtii ay dalka ku lahaayeen taasoo aan ka dhinacsiinay xarunta olombikada iyo wasaaradda dhulkeenna u dhexeeya oo qayb ka ah dhismahaas hadda bilaabanaya isagana ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo munaasabadda soo xiray ayaa halkaasi ka sheegay in kun dhalinyaro Soomaaliyeeda uu shaqaaleysiinayo wuxuuna gudoomiyaha gobolka Banaadir ku amray inuu dhalinyaradaasi sidii ay tahay uu u shaqaaleysiyo warqadaasina ay ka imaan doonto xafiiskiisa waa ogahay waxa ugu badan oo dalkan ka jira inay tahay in dalku uu shaqo la'aan yahay waa in xukuumadda iyo dowladda oo dhami ay xoogga saartaa sidii shaqo loo abuuri lahaa waa in gudoomiyaha baarlamaanka ahmiyadiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahmiyadiisa koowaad ay ahaataa sidii uu shaqo ku abuuri lahaa waa in madax walba ee goboleedyada ay xoogga saaraan sidii dhalinyaradu ay ku heli lahayd shaqo maadaama dalkeennu aanu dhaqaale haysan waa inaan ka bilownaa kow inaan la dagaalannaa musuqmaasuq labo waxa yaran haysano si cadaalad ah in loo qaybo waa in haddii shaqo ay bannaanaato mustaqbalkaan awood u leenahay in qof walba intuu soo codsado qofka ugu dhow uu aqoon badan oo ku guuleysta uu heli karo waa in qabyaaladda iyo qabiil ku qaybsiga lagu bedelo aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta markaasi aan Soomaaliya dib ugu dhisno shaqana u abuurno waa inaan meel ka bilowno si aan meel uga bilowno waxaan caawa idinkugu bishaareynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay waxaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaareynayaa inuu berito warqad ka heli doono xafiiskayga taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo kun dhalinyaro ah oo degan magaalada Muqdisho aan taasi inay tahay bilow keliya waxaa kaloon idin xasuusinayaa in magaalada Muqdisho aanay ahayn dalka Soomaaliyeed inaan sidaasoo kale yeeli doono dowlad goboleed walba haddii la waayo Fadumashaq Cabdulla Aadan Kalsan TV Muqdisho